xilli ay dalka ka jiraan abaarba aan ogolaafta nolosha dad iyo dunyo fara badan ayaa shir jaraa'id waxaa magaalada muqdisho ka qabtay wasiirada wasaaradaha maaliyadda maareynta iyo masiibooyinka iyo warfaafinta waxayna sheegeen qaabka looga samatabixi karo dhibaatooyinka ay sababaan cudurada COVID-19 iyo abaaraha dalka ka jira. Inkastoo wasiiraduhu aysan sameyn wax ballanqaad iyo yabo wax loogu qaban karo dadka u baahan inay qayb ka helaan dhaqaalaha beesha caalamka kasoo kow, dhaqaalaha dowladda kasoo kooda dekedaha, garoomaha canshuuraha laga qaado bulshada qaybaheeda kala duwan ee ay ka tirsan yihiin, haddaba arrintaa waxaa ka hadla wasiiradda waxaa arrimaha ina haystee dhibaatooyinka ee maanta biyo la-aantu ugu badan tahay oo cunto yaraantu ku xigi doonto ama ay inaba saaran tahay. Cunto yaraanta dadka iyo xooluhuba ay saaran yihiin. Waddankan in badan baan soo joognay, calaamaadka waa naqaanaa, siday iskugu xixigaanna way naga dhaadhacsan tahay. Waan kusoo koray, saasaan kusoo koray. Marka saynkaan naqaanaa marka roob da'ayo, calaamadaan naqaanaa marka roob da'ayo, jiilaalkana calaamadiisaan naqaanaa, abaarna calaamadaheegaan naqaanaa, iyo waxyaalaha isku xiga ayaa naqaanaa. Haddaan wuxuun khabiir ku nahay waxaasaan ku nahay. Marka waan fahamsanahay maanta halkay marayso, iyo haddaan wax weyn la qaban dhibaatada halkay gaadhi doonto waan ognahay. Marka waxaan idin sheegayaa arrintaasi dowladda Soomaaliyeed waxay qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qaylo dhaan diro. Hadalkan sheegaya waa hadal horeba aad u maqasheen. Intii abaarihii hore aad maqli jirteen, Soomaaliya qaylo dhaan bay dirtay oo dabeetana waxba la keenay. Madaxayaga waxaa ku jira waxa weeyaan qaylo dhaan danba inaan dirra inaan iska dhaafno. Waddankan inuu gaadho meel ay isku filaado, adduunyada kaleba abaaraha ka dhacay, adduunyada kaleba biyo la-aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteennu yacnii dadkii bay laynaysaa, xoolihii bay laynaysaa, wax walba bay laynaysaa. Bal Malawi iyo Mozambique abaar baa ka dhacay, weligaa maqli waana ka dhacda. Laakiin innagu adeer waynaan isku tashanayn, waynaan isku tashanayn. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay, waddeennuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco. Weliba innagu aanu kacan u gurmanno. Soomaaliya xilligan waa muuqataa astaamo halis ah ee sida abaaraha, daadadka, duufaanada, kulaylada, ayaxa, cudurrada faafa iyo argagixisada qalqal gelinaysa amniga dadka shacabka ah. Waxaasoo dhan ay ku howlan yihiin abuuritaanka hoos u dhacay kaabayaashii dhaqaalaha, kheyraadkiina u yaraaday, go'doominta goobaha shacabka ku nugul ay ku nool yihiin, iyo dib u dhaca horumarka. Waqtigan aan joogno, sidaan hore u sheegnay, mar kalena aan ku celinayno, 2 milyan iyo bar ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunno yarida, biyo la-aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC-da. Xaaladda bini'aadannimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhisay 2020-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday, daadistoodii oo lasoo dhaafay, waxaa oonu goos goos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna. Waana sababta keentay cunto yarida iyo biyo la-aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Soomaaliland. Laga bilaabo Febraayo waxaa korortay faafidda caabuqan COVID-19-ka oo aad ogtihiin in ay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka si maalinla ah. Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini'aadannimo. Qiyaastii 5.9
milyan oo qof oo dadkeena ah oo u baahan gargaar bini aadanimo. Arrimahan waxaa ugu wacan dhibaatada cimilada isbedbedelkeeda oo soo noqnoqonayo, xasiloonida kororka dhaqaale ee muddada dheer waxaan u baahan tahay in loo midoobo iyadoo xilligan tallaabooyinka la qaadayo waqtigan waxaa lagama maarmaan ah midnimo qaran iyo mid caalami. Abaaruhu halka ay marayaan iyadoo ay jiraan dhibaatooyin kale oo ah korona iyo ayax iyo xaalado kale, haddana tan abaarta ee maanta dadkii biyolaan u dhimanayaan si fiican bay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye noogu sharxday. Wasiirka maaliyadduna wuxuu inoo soo koobay baaqiyadii dowladdu dirtay in laga soo jawaabay. Wasaaradda maaliyaddu wixii iyo xukuumaddu wixii waajibkeeda ahaa way ka gudatay shaqadan ay qabanayso. World Bank uu ka soo jawaabay baaqii la diray maalintii dhaweyto. Waxaanay dardargelinayaan in hawshan gurmadka abaaraha ka qayb qaataan OCHA oo United Nations-ka u qaabilsan arrimaha gargaarka, iyaguna waa ka soo jawaabeen. OIC iyo hay-adihii kale islaamiga ahna waa ka soo jawaabeen. ilaahay waxaan ka rajaynaynaa labada bilood Maars iyo Abril in wax gurmad macnalehi uu gaaro. Shirka jaraa'id ayaa wuxuu ku soo aaday xilli aan maaran loo heli karin abaaraha iyo cudurka dilaaga ee COVID-19. Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, Muqdisho.